Oh. Gel hay. Digaarka iyo waxay tahay baryaha wax akhri samayst buugaagta waa tuurtay hees leh dhegaysay xaq kugu dhacay igaarkaygi oo baryahan waa kaha yaabanahe aabo maalmahan jacayl ay ku dhacay gabadhaan jeclaaday gabadhana waxay ugu dhaxday 30 sano markaa gaaro aa isguursanaynaa 30 iyo 8 sano markaa gaarna markaasaa dhalowgu bilaabaa bismi illaahi raxmaan raxiim igaarkaygiyo waxaa tiri mugaan 30 sano gaaro aan isguursanaayo ku tiri 30 iyo 8 sano mugaan gaarana mugaasaan dhalow bilaabaa igaarkaygiyo taas baraka ma leh bismi illaahi raxmaan ana waxaan rabaa inaan ilmahaaga arko 30 iyo 8 waxaa waaye mugay gaarto waxaan rabaa ilmahaaga inay awoowey dhahaan igaarkaygiyo taas waxaa waaye wax fiican soo ma wadee gabar ciddahan kugu daraa warkeeda ka bax ahey walax gaalayday soo wadaa iyo taas maal fanay igaarkaygiyo kuguma ogi